مؤكتها الشركاتها عنا قبطين تكوى قاديد ليدا استيدكا يحمولكا كقادة مقالة بربراي حرونتا قبل كساحل محاد كلا سعوطا عدا قعانتكا سيسايا كقرب سيسايا عنا قبطيان قاديد ليدا الشركاتها كاني وحي نوغان دونا قنع ستادا كم عاشا يسايا ارنتا تن لوكتا كولي دلدا مخلصين تا اصفا ايا وحا عنا قبطين كوهايسا قاديد ليدا استيدكا اهي مقالة بربراي كقادة حمولكا dulmigan lagu hayo baabuurta ayaa waxa qayb ka ah ganacsato ka soo jeeda galbeedka magaalada Hargeysa gaadiidleyda tan loo diiday inay shaqaystaan oo ka tirsan ururka Tawfiiq ayaa waxa aynu ogaan doonaa meesha ay sartu ka qulantay ugu horeyn ba gudoomiyaha dalada mukhallasiinta Ahmed Shiine iyo ganacsatada diiday in rarkooda la qaado ayaa isku deegaana ganacsatadani oo diiday shaqadii gaadiidleyda waaweyn ee Tawfiiq ay ka shaqeyn jireen ayaa waxa ay taas beddelkeeda ku gurteen alaabtoodii gaadiid ay iyagu leeyihiin waxana ay gabi ahaanba khilaafeen sharciiga ka shaqeeya dekedda magaalada Birbiraay xarunta gobolka Saaxil taasi oo ay baabuurtu saf u gasho marka ay qaadayso xamuulka ganacsatada tan diiday in la qaado alaabtooda oo la kala macaasho ayaa waxa ay qaadeen tallaabo ka hor imanaysa shuruucda ay ku shaqeyso magaalada Birbiraay kadeedu iyo sida oo kale mid dabar jabinaysa gaadiidleyda waaweyn oo ku shaqeysta in ay rarka qaadaan oo ay shirkadaha u adeegaan tallaabadan ay ku curyaaminayaan baabuurta waaweyn shaqadoodii shirkadaha isku deegaanka ahi ayaa waxa ku gacan siiya mukhallasiinta alaabta soo waariday ee kasoo roga magaalada Birbiraay ee xarunta gobolka Saaxil tallaabadan ay qaadeen mukhallasiinta iyo shirkadahaasi ayaa ah mid ugu kaasi oo meesha ka saaraya gaadiidleyda ka xamaasha rarka ay u qaadaan shirkadaha sida oo kale waxa shirkadaha kan gacan siinaya bara saabka gobolka Saaxil Ahmed Maxamed Haashi kaasi oo ay isku deegaan ka soo jeedaan mulkiilayaasha gaadiidleyda waaweyn oo ka shaqeysta rarka ay u qaadaan shirkadaha ganacsiga ayaa arintaasi walaac ka qaba waxana ay cabasho u gudbiyeen wasaaradda gaadiidka ee Soomaaliland inay wax ka qabato arintan khatarta ku ah shaqada taro ay muddo dheer ku soo jireen ayaa waxa ay wasaaradda gaadiidka jamhuuriyadda Soomaaliland u sheegeen in kooxahan isbaahaystay sida deegaameysan dhaqso looga soo gaaro falalka macaash macaashka ah ee ay ku kacayaan ganacsatada tani ayaa waxa uu keeni karaa kacdoon joojiya ama hakad geliya shaqada marsada Birbira ka socota waqtigan xaadirka shirkadaha isbaahaysta ee gaadiidleyda waaweyn cunaqabataynta ku haya ayaa magacyadooda waxaa ka mid ah indhabirta Selma Group, Geele Arab, Safa Group, Laba Afle iyo sida oo kale Saadiq shirkadahan oo dhammaantood isu baahaystay sidii ay u cunaqabatayn lahaayeen gaadiidleyda rarka ka soo qaada magaalada Birbiraay ee xarunta gobolka Saaxil ayaa waxaynu wax badan kaga sii ogaan doonaa warbixinaheena soo socda ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.